كل تيور أحسن خيارتنا داونا يساعد الكين با ميل كستوا توكتان داوضي الكسور لوادا مركلة يو برنامج دينا نظار شو ما أنت واسبتي تاريخ دورا وتضبع بشا جنايو سنة كالبضا كن يو سدح يلباتن داوضي البرنامج كان وقيبتي لبات برنامج دا ما أنت واسبتي يعني دين كوكو تلقلي يدو برنامج كان كيكو هري او اها قيبتي كوباد اد كدا وان كرتان معلومات اد وحي سبادن اديكو كي لكرابيج كينا فيسبوك نظار شو ايو يوتيوب جانل كينا نظار شو قيبتان وحينو كو ايغينا لبا اريمود او اد وحي سبادن لبا دبا اي خسيان ودن كا سعودي عربيا سيدا اكتهين دوان كوحبا كوبادا عكتا اي النصر ee waddanka Saudi Arabia ayaa heshiis waxa ay la gashay inuu kooxdooda u ciyaaro laacibka Cristiano Ronaldo oo isagu markaa lagu tilmaamo inuu ka mid yahay laacibinta kubadda cagta adduunyada aynu ku noolnahay soo maray hadaba haba u ciyaare dib kala hadana meeshii ka yimid waxa la leeyahay qaanuunka Saudiiga ma dhigaayo nin iyo naag aan isqabin inay ilmo meel cidla intay isaga dhalaan ay isla noolaadaan waliba iska kifaaxaan sheeka cajiiba ayaa markan soo baxday jaraa'id badan oo carab ah ayaa waxaa lagu soo qoray sidee Ronaldo iyo Jorginho oo xaaskiisa ah ugu noolaanayaan Saudiga waayo ismaba qabaane saaxiibtinimo leh ilmaha la isaga dhalay mucaaradkii Saudiga meelo badan ay wax ku qorayaan waxay leeyihiin haye زواج اما قور لعان ان حرمين كي لغو نولادو سيدي سورة قلقو تاي هادابا بوق بادان واري تاكا تاگن او اد اولا يابي دونتان ايان برامشكا كو ايگي دونا يدو غيب تاكالانا عان كو ايگي نو معجسو رباني اح اولو قد الله عضي سعوديغا روباب مهيگانا او انكالا جوك سلاحين ايا اسكدا ايا سعوديغا shalalad meelo biyo ka soo daataan samaysmay biya iska fariistay meelo badan meelihii saxaraha ahaa ayaa wabiye isku bedelay biyi degay darteed hadiiskii nabiga kaleey salaatu wasalaam ee ahaa adduunka gadoonka ama marka qiyaamuhu soo dhawaado waxa lagu garanaa dhulkan saxaraha ah ee carabta ah ee kuleelka ah ayaa isku bedeli doona wabiyo iyo togag iyo geedo iyo qurux iyo meel cajiiba hadaba ma sidii hawshu ku socotaa dhawaan ayaa hayd barafkii ka daay Kuwait hadaba arimo mucjisooyina oo ka jira Saudiga maalmihii la soo dhaafay ayaan barnaamijka iyana idin kugu faahfaahin doonaa anigu Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idin la socodsiinaya barnaamijadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee ilaado safari rimid xarunteedu waa UK adeegyaduna waa online haddii aad doonaysid macluumaad dheeraad ah booqo bogooda www.safaririmid.com ilaa imika wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladan waa online waata daawaday barnaamijkeena ayaanu guda galeynaa waxaynu ku bilaabaynaa arinta ku saabsan Cristiano Ronaldo hadaba Cristiano Ronaldo niiskii adduunka oo dhan ayaa markan ka hadlaya gaar ahaan kuwii wadamada carabta waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo waxa uu qaadan doonaa lacagta ugu badan abid ee qof kubadda cagta ciyaara ayaa waxa siin doona kooxda kubadda cagta ee ilaado Al Nassr ee waddanka Saudi Arabia baa qaadan doona wuxuu qaadan doonaa lacag gaaraysa 200 oo milyan oo euro waa lacag ku dhow 250 milyan oo dollar ciyaartoy qaata ma jiro adduunka mid soo qaatay xataa ma leh da'diisuna waa 37 sano inta waxay doontaba ha ahaato ninkan heshiiskaas wuu aqbalay kooxduna lacagta waa bixinaynaa tirid waayahay heshiiskii iyo kooxdii iyo ciyaarihii iyo kama hadlayna maanta sportis maaha barnaamijka laakiin newskii adduunka
أيام قريبة كريستيانو رونالدو سوق قريب مركب حال اللي هي ودن كاست مركب حلية قوانين وقارة وضد كيس وكوكلا ما مش سعود عربية بلاد الحرمين لهذا بقر كودن كسعودي قال محل هذا خادم الحرمين الشريفين وأذيقها لبض حرم أي لهذا بقر كمجيس ساسواي خادم الحرمين الشريفين لهذا لبض حرم أي مارتي سعودي بكويا الله ومكة المكرمة هي مدينة المنورة مسلمين تمالها أي أصو عبادة تقال أو أي احترام بدينهين أي ماشاس وحاكو الدوغ النبي محمد عليه الصلاة والسلام مقال هذا مدينة المنورة مسجد كالنبي مركب ميل ساس أبرك يستر مركب وحلا هاي قوانين كدوان قوانين تكالي ودمضا كالي ويالا سعودي قال لما أقول لبقف عن إسقابين إنا إنت إسكلا إسلام ولادان إلما وعلا الإسكدال نرو أو الإسكتشوغو وحاس ملا شرعيقا سعودي ومقابو مركا صحفيين تو مركا وحيابا أي مركا ماشا أي كقلا أيان إسبورت إسكيسي مرابان رونالدو محو قول نالين دوراي وحاكن إيا دادك إسبورت إسكا فلانقايا وطالا أيقا هوشاس إسكالي هاي نكن ميغال عكتا وقادة دورو محيطة هاي وحاس نددك نقالها يا أولاس قابل سني سبورتي قا اسكالي وحال اسكال ربا مركا نكن ناكتا وقابو وحالي هذا عارضة الأزياء ددك نركا حييسي يوا يا في عرباتك وحال قول هذا عارضة الأزياء نركا حييسين جرتي مركي هوري انت سيئل مهان دالين وحي قرنالاتي ودن كا اسبين اساقوا بورتقيس لكن ناكتن و هذا لجوجو و إسبانيش وحي هذه سوبرتين مركي و إسبان كده إلى يكوح ذا ريال مدريد و ده إلى أي ناكتن هذا وش على تي سوونا وش على ده مركز على سكو ولا سكو فرب بحصد جعل الملس كذا لي ما بلس جور سنين با هدي الله يا بيسي هدي كله قال ده وحكب قال نكل ناكتن مركي و جور سدو ده هنتدي سي كلابر إيو هادو مركي لك لا تغوي وحي قادر إسا بركة دي كان سيو سنقر رعب أكلين ناكتان المانا واكتلا سيدي ناكو قبع عمل نوي ولانو لاني هادو هاتيك كلا تغالن دي لبقفو صاحيب وكلا تغيل لواي وحلا كلا قادر إيو مالي جورجينيا لينا ده ناكتان مركة نكن إيا ناكتان نولاش هاسي كوضر نولايين سعودي ملو سو غور ايو هي هاتر سعودي يا ليمين هورتا قولودي سعودي ورباهينتودي يو وخي كلا وخوا سيده وساغا غابسدين ورباهينتي كلا عربتا كا هادليس وخي لين قوانينتي بلاد الحرمين ما لبدلي سي وخو جيران ني كاني ناكتا ميس قبان ادون كو دون وا لا اوغياي المنو وا لا اسكا تخاي الى دور حبال اسكا ددلاي أسام مركا أقول نورانا يا يعني لبقف أو أن إسقبين بلاد الحرمين سأقول نورانا يعني. سأقول نوراكران ماشاس قوانين تي وكوري مانا مركا عريتا أنا دي توسو قار بضان وكم ذا ورباهن تأدونك أيا كهالي يعرهان كوا أف عربي كهالي آذو وهالي مركا وحيليهين قوانين تن إيه نظام كان إيه نكن إيه ناكتن سيكونوا ليهين سيسو كينان نكن العرق بدن والو سوقات سعودي كان إيه نكونوا ولا دار ربا مركا قانون كي بلاد الحرمين كدن ما نكن ديرتي سالو بدلي دونا وحا كلو أردتن كاه اللي غار كمي ذا معارض كسعودي أو كنو الودن كإنجريس كا أو ورباهن ذا إنجريس كو أي سوقاتين إيه قوله سيدي لغي يلايا مع نوعي دتكي إسقابي سعودي يشروع ذو دي ما وح لقى بدلي قف كناغو سنقبين موسكاهي سنكرا موران كاسا مركا تاقل بو قاس بدانا عدد فران لو يررو ليا هاي مركا إساقا إيا لو يررك لو سعودي وحي ليهين نكن واقال دين شاقاكو ملاحن شاقو ايميد ودكن
صاحب يوحي ربو اسكال نولان كرا ما دام الشقاء ويمد دادا كدو داي نمان لو يرى يا ودو داي كو كلا نوحي لي وحا وحا لسي آخر سنة ما وحي لي وحد عكر ما بلاد الحرمين إن مقع أساس لو قدلو أو ننو عانا ويمد مركز شاكلا اسمارك انتا ساكو حرينا وحي كسو كردو وارك دونا adi kuna wixii fakar iyo aragtii aad qabtaan waa soo qor kartiin bilaadul xarameenka wa in maratay noloshaas ay ka bilaabato dad badan ayaa aragtiyadooda iyagana ka soo dhiiban doona intaas waxa ahayn wixii warbaahinta adduunka iyo ay ka qoreen Cristiano Ronaldo iyo arimihiisa waayahay wali waxaynu ku jirnaa marka barnaamijkeenan arinta Saudiga Saudiga waxa ka daayay todobaadyadii la soo dhaafay roobab aan weligiis ka da'in Saudiga roobab mihigaan ayaa iska da'ay roobabkaas waxay ka da'een Saudiga oo dhan haddaan sawirrada qaar idin ka tuso waxaa ka mid ah magaalada Riyad ee caasimadda ah dadkii guryaha inta ku go'doomeen oo meel looga gala la waayey korontadii ka go'day la wareeray ayaa waxaa la isticmaalay qolyaha gurmadka degdega ah waxay isticmaalayaan dadka ku soo bixinayaan doomo caagada ah cajiib intee joognaa anaga dadkii waa yaaban yihiin waxay leeyihiin adduunyadan aan joogno tii aan ogeyn maahan oo roobka lagu diimi jiray magaalada Riyad dhexdeeda oo doomo layskaga soconaa adduunyada noocee waa tan adduunkee joognaa ay leeyihiin magaalooyinka dhan marka waa saas aan idi tuso sawiro kale oo laga soo qaaday magaalada Jidda baabuurtii oo dhan oo biyuhu ay dabooleen qaarna biyuhu ay sii wataan subxaanallah ilaahay awooddiisa meel aan roobba loogu talagelin oon laga ogeyno xataa ma ku talagalin Sacuudiga meelaha qaar maba lahaba biyaha markii roobka soo da'o meelo godada oo biyuhu ay ka baxaan wadamadan leeyihiin ayaga ma loogu talagelin sababtoo ah roob maba laga qori jirin meeshaas roob maba laga aqoonin waxaa laga yaabaa 3 sano 2 sano inuu hal mar roob da'o bis lagu kala baxo laakiin roobab mihigaan oo isdaba joog oo iska socda waxaa idin tusinayaa sawiro kale oo laga soo qaaday magaalada barakeysan ee Madiina Al-Munawwara oo webiyo isku bedeshay magaaladii dhinacyadeedii dhan oo biyuhu fariisteen sidaa arkaysaan sawiro koraa laga qaaday magaalada dhan barnaankeedii oo dhan biyaas ka fariistay waxaa u malaysaa meel webiya waxaa kaloo samaysmay oo lala yaaban yahay buuraha magaalada shallaalaad wax la yiraahdo shallaalaadku waxa la yiraahdaa biyaha meelaha kasoo daata buuraha dushooda oo wadamada qaar loo dalxiis tago biyaha soo shubmaayo ayaa Sacuudiga ka samaysmay waa la yaaban yahay intee ka imaadeen yaa yaqaan ilaahay yaa yaqaan ilaahay yaa keen waaya waxaasoo dhan waxaa ka siiyaa badanaa la leeyahay masjidka barakeysan ee xaramka ayaa roob ka da'ay roob baraf waay ayda tuso asagana sida dadku ay ahaayeen masaajidka xaramka markuu roobkaas barafka wata uu da'ay waayahay marka intaasoo dhan waxay muujinaysaa bay leeyihiin dadka khubarada ah adduunyadan in isbeddel weyn uu kasoo socdo ilaahay khayr ha ka dhigo isbeddelkaas waxyaabo badan baa isbeddeli doona gaala war hore qaylo bilowday waxay lahaayeen war cimilada cimilada way kale war cimiladan maaragtay isbeddela ku yimid meel kuleyl ahaan jirtay qaboobay noqotay meel saasaa imaan doonta gaala way iska qaylinaysa laakiin annaga gaalo warkeeda xagga naga dhig maba rabnaba gaalo warkooda iyo qaraacdooda iyo say idinla tahay ayagay u taalaa annaga waxaan fiirinaynaa xadiis nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay 1400 oo sano koor wuxuu yidhi adduunya gadoonka ama qiyaamaha markuu soo dhow yahay calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a uu yidhi dhulkan la yidhaahdo jasiiratul carab oo hadda saxaraha ah oo kulaylka ah oo roob aan laga aqoon oo geedo aan laga aqoon oo saan saxaraha u ah oo bacaadka ah ayaa waxaa ka dilaaci doonuu yidhi webiyo
iyo togag ilaahay ayaa ka keeni doona. Wabiyadaas iyo togagaas markay samaysmaan, geedaha soo bixi doona, kaymaha samaysmi doona, xayawaanaha ku noolaan doona. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo noo sheegay inay hadda cusub tahay maaha, way ahaan jirtuu yidhi, saasay ahaan jirtay kumanaan sano ka hor, malaayiin sano ka hor. Jasiiratul carab wabiyo iyo wax walbay lahaan jirtay. Marka hadda sideediiyay kusoo noqonaysaa uu leeyahay markay qiyaamuhu soo dhowaado. Jasiiratul carabtaana ujeedaan ayaa waxay yeelan doontaa maaragtay wabiyo, togag iyo geedo. Markaasay saxaabadu yaabeen, wabiya ah, meeshaan baa webi kasoo dhowya. De nabiga warkiisiina marka waxay leeyihiin, ilaahay khayraha ka dhig, waa annaga kolley ma gaaraynay leeyihiin. Annaga dee waa hadda saasaantiyaa socod. Maalin dhaweyd barnaamijkaan ka sameeyey dhowr bilood ka hor, saan intii daawatay way daawatay. Barnaamijkaas wuxuu ka hadlayay khubaro Ingiriisa iyo kuwa Sacuudiya oo baaritaan ku sameynayay xayawaano lafahooda mar hore la helay, haram cad iyo maroodi iyo oo Sacuudiga lagu arkay. Markaasay waxay yidhaahdeen boqolaal kun oo sano ka hor ayay xayawaanada halkaa ku noolaa jireen. xayawaanadan markaas ku nool, xayawaanadaasna dee waa xayawaano meelaha webiyada iyo kaymaha iyo meelahaas ku noolaada waayo. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sadaqa rasuul, ilaahay rasuulkiisa run buu sheegay. Haddana waa sugaynaa wixii soo socda. Barnaamijkeena qaybta labaad intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Daawadayaal, daawadayaal, barnaamijyada sheergareeya like saara si mar walba barnaamijyadeena aad u heshaan marka aan soo gelinaba. Dadka nagala socda channelkeena YouTube-kana, fadlan haddii uusan subscribe ku ahayn, hubi haddaba subscribe ka taabo, gambaleelkana furo si barnaamijyada ay kuugu soo dhacaan. Inta aan mar kale barnaamijka la mid ah ku kulmayno, meel kastoo aad naga daawanaysaan oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.